door wanaagsan dhageystayaal, halkani waa radio kulmiye. Wararkan idin haynaa waxa ugu waaweyn. Dawladda federaalka Soomaaliya oo weerar ka dhacay gobolka Hiiraan lagu sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in muddo sanad ah ayaa Shabaab iyo Daacish looga saaray doona deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. Mareykanka oo sheegay in dawladda Soomaaliya uu ka taageerayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Faahfaahina ka soo baxay qarax lagu dilay dad shacab ah oo ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan. Puntland oo xabsiga dhigtay wasiirka xogeenkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga ee maamulkaas oo ku eedaysanaa dhoofinta dhirta. Dawladda Soomaaliya oo sheegtay in Muqdisho lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro qorsheynay. Kooxda TPLF oo Itoobiya ku eedaysay in dad shacab ah ay ku dileen magaalada Makhala. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: sirdoonka Mareykanka oo sheegay in Ruushka uusan gaari karin hadafkii uu ka lahaa dagaalka Ukraine. Iyo dad rayid ah oo lagu dilay xadka wadamada Myanmar iyo Bangladesh. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Duhur wanaagsan markala dhageystayaal, waa sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 17ka September sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee raadiyo kulmiye. Axmed Dirif Nuur ayaa warkiina duhur maanta soo saaray. Cabdicasiis Beereed iyo Mariam Cabdulana way idin soo jeedinayaan u diyaar garoobay qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in weerar ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wariyeyna Cali Cilmi ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Dawladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgalka dhacay duleedka degmada Buule Birde ee gobolka Hiiraan, kaas oo lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid heesan ayaa ka dhacay deegaanka Abuuri oo qiyaastii 5-20 kilomitir bariga ka xiga degmada Buule Birde, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay xalay saqdii dhexe ay gudaha u galeen deegaankaas, isla markaana ay bartilmaameedsadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa sidoo kale shaac ka qaaday in howlgalkaasi lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo Al-Shabaab ah, isla markaasina deegaanka laga saaray. War-saxaafadeedka dowladda waxaa lagu sheegay in ilaa 5 askari oo ka tirsan dowladda lagu dhaawacay howlgalka ka dhacay duleedka degmada Buule Birde. Dagaal u dhexeeya labada dhinac ayaa dhacay inta uu socday duulaanka ay qaadeen ciidanka xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka oo sii hayay xogta Al-Shabaab ayaa gaarsiiyay jab xoog leh, iyada oo dhanka kale ay dhaawacyo ka soo gaareen 5 askari oo ka tirsan ciidamada, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda laguna daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona. Ila deegaanka ayaa keenan u sheegay inay maqleen dhawaaqo hub xoogan intii uu socday iska hor imaadka dowladda iyo Al-Shabaab, kaas oo dhacay saqdii dhexe ee xalay. Waxaa la helay qaybo ka mid ah sawirrada dagaalamayaasha Al-Shabaab, miidadkooda oo tiri ahaan kor u dhaafay 20, waxaana macquul ah in khasaaraha uu intaasi ka bato. Al-Shabaab iyagu kama hadal warka dowladda ay ku sheegtay in khasaare lagu gaarsiiyay iyaga oo ka gaabsaday. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo duleedka Buule Birde lagu dilay nabadoona ka soo jeeda gobolka Hiiraan kadib markii gaayad ay saarnaayeen ay la kacdamiino. Si kastaba, Hiiraan waxaa haatan ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka oo la magac baxay Macawisley. Culeyska Al-Shabaab ka heysta gobolka Hiiraan ayaa ku sii kordhay kooxdaas, waxaana maalmihii la soo dhaafay ay lumiyeen deegaano badan oo gobolkaasi ay ka joogeen. Cali Cilmi Salaad, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in muddo sanad ah Al-Shabaab iyo Daacish looga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. Dhanka kale, Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka taageerayo dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Mareykanka ayaa la kulmay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku sugan Washington DC iyo gobollada kale ee Mareykanka, isagoo warbixin ka siiyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka.
مدحوين حاسا شيخ ايا شيغينو بلو ذا اباب الحوقن اللوغو حرينا يدالكا دقالم ياشا الشباب اسلام اركانا سيقا ساقوبا لذا جبوين كاللوغو ساريو الشباب سيدوكالا مدحوينو وحاو تلماميين دقالم ياشا داعش يكونو ماليسان يبورها بريييقونا لغا ساريو هالكاس وحيالان قصب يتلاقوين كان قصبا القادم فرصة دا جرتو ممن تما سقلو لمنك الشباب هاي قبائل كيني عبوريان الربان أو أي عبسي كيديان ما أنت قيل جريا قريا كدي لنا جملة أنه هذا البرباريشن أد أد وعادك فوكس عضو أيضاً مرنو أن رجين إن بولد ستابس رجين تن أو حاجرو جملة أن كتر سنو نيرا جبادة دحاء ودى ما أنت سبعولك ببغور شباب أو قتالي رجين قبر لذا كرو دن قايب إنو قايستو على يابا ميه قيد وحيد إنو قايستو لكن جبادة دحاء دقبوين كيدا يميه قيد وحيد دن وهالك قبر oo shabaabku ay boqolkiiba boqol ka taliyaan wuxuu ugu hayaa arin oo gaar oo particularities ah marka Jubaland waxa ka socda preparation aad iyo aad u adag oo aan dhulku environment ga ayaa aad aad u adag dhul hawd ah biyale wild fruits of salaan oo raakar muddo dheer ugaar badan ay joogto oo maxaa ku raaday aan ugu gaajoonin waana meesha headquarter jiliba ayaga headquarter kooda ah iyo magaalooyinka kale ee ku yaalo waahay deegaankaas marka shabaab xaaladiisu waa sidaas ilaahay idinkiis in the next one year shabaab oo dalka laga waayay ama meel yar yar wali ku sii dhamaan oo la sii daba socdo dalku uu soo furmay inta badan ayaa keeni doona hadii aan ilaa ISIS nimanka leeyra oo jooga xamar waa joogaan waa ku dhuudhuntaan laakiin xooggooda waxa waa buuraha badda cusub sii jeeda ee galgala iyo meelaha lamid ay joogaan buuraha si saaran yihiin the good thing waxa waa ciidamada Puntland buurta marka laga soo degto dhulka hoose dhamay waxay ka sameeyeen buffer oo ah inay soo degtaan ay dadka soo dhaxgalaan ay aad ugu adag tahay laakiin haddana uu waa bin aadan ilaa ilmo ilaalisaan yiri mar way soo dusayaan laakiin nimankaas wali buuraha lagu hayaa buuraha waa lagu tagi doonaa hadii aan la yiraahdo dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee magaalada Washington hogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Anthony Blinken madaxweynaha iyo hogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale taageerida dawladda Mareykanka ee siisa Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogayaha arrimaha dibadda dawladda Mareykanka u sheegay in ay rabaan in lagu garab istaago dawladda Soomaaliya qorshaha horumarineed iyo tallaabooyinka kale ay qaadayaan dhankiisa hogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Anton Bilkin ayaa sheegay in ay sii aanba qaadayaan taageerida dawladda Mareykanka ee siisa Soomaaliya gaar ahaan gurmadka abaaraha dawlad dhiska Soomaaliya horumarinta adeegyada bulshada kaabayaasha dhaqaale iyo la dagaalanka Al-Shabaab faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax lagu dilay dad shacab ah kaasi oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan wariyaha Shafiic Sharif Maxamuud ayaa warkan ino faahfaahinaya warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay qarax miino oo haleelay dad safar aha oo nabadoon u badnaa kuwaas oo ku socdaalay wadada xariirisa buula burde iyo buqa qable qaraxa ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka buqa qable ee gobolka Hiiraan waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyootay ilaa iyo afar ruux halka qof kalena uu ku dhaawacmay dadka geeridooda la xaqiijiyay waxaa ka mid ah nabadoon Yuusuf Fiido Faarax iyo wiilkiisa Ibrahim Yuusuf Fiido nabadoon Muqtar Haaji iyo nabadoon Xasan Xuseen lagu yare qofka dhaawac uu soo gaaray waxaa la geeyay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si xaaladiisa caafimaad loogu dabiibo sida KNN uu sheegay mid ka mid ah ehelada nabadoonada qaraxan ku geeriyooday gaariga sida xogta aan ku hayo afar qof oo saarnay nabadoonka Yuusuf soo darawal ah inna asiga la dhashay ilmo abti ilmo heeday yihiin inni kalo asigana nabadoon oo asiga la socday afartaas ruuxa gaariga saarnay marka intii dhimatay Allah uu naxariisto waxa hadda wax kale aan tahay ma jirto Soomaaliya maana walba tan dibaasada ugu jirta maana waxba dadka ka soo dilay nabadoonadii bilma geeyday hadda umadda Soomaaliyeedna waxaan filaa insha Allah oo taala kaadoonka hadda gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ka bilaawday inuu Soomaaliyeedna saameyn doono ayagana markay arkeen culayshada jiro ayay sameeyeen inay ay nabadoonadii bulshada waxa hinda oo ay dadka nabadoonada iyo samadoonada ugu waasiyada iyo duubabka dhaqanka marka hadda kacdoonka shacabkana waxaa oodi ka ah nabadoonada marka taas darteed loo garsilaa islee nabadoonada si aysan culaysku ugu badin nabadoonada waxay ka yimideen magaalada Baladweyne waxay u socdeen deegaanada hadda qaar ka mid sideedaba howlaha hadda socdaaba culaysku ugu badan waxa saaranaba nabadoonada hadda nabadoonada maalmahan dambe culaysi gooni oo aan dadka kala saarnayna la saaray marka culayshadii la saaray kamid tahay tan iyo markii gobolka Hiiraan uu ka bilowday dagaalku u dhaxeeyay ciidamada dawladda oo kaashanaya ciidamada macawisleyda
يا الشباب وحاسو كردي قصارها دتك شعب كاكس وجار يميرو ينك كواسن ودو ينك اللقصة فري ودي حياة مقالو ينك كلا بلدوين محاس مطبان يبو لبرده وحانا قرحية داسين مينو كودين تي لبادي بلادي على صورة في دتك دواد جار يلاباتان روح maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay wasiirka xogeenkii hore ee wasaaradda kaluumeysiga ee maamulkaas ka oo lagu eedeeyay dhoofinta dhirta Saciid Xasan Faarax ayaa garow ka soo waramay laamaha amniga Puntland ayaa xabsiga dhigay wasiirka xogeenkii hore ee wasaaradda kaluumeysiga Puntland Cabdiraxmaan Salaad Jowle oo ku eedeeyay kiiska dhoofinta geed quwaa xakaasi oo muddooyinkii u dambeeyay xaaladiisu ay ka tagnay deegaanada Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe ee caasimadda ah Puntland saraakiir ka tirsan laamaha amniga ayaa noo sheegay in eedaysan Cabdiraxmaan Salaad Jowle lagu xiray magaalada Garoowe isla markaasina loo waday dhinaca maxkamadda Liibaan Cali Fowd oo ku eedaysan kiiska geed quwaa isla markaasina ninka kaliya ee xukuumadda Puntland u xiran tan iyo markii arinta geed quwaa ay soo shaacbaxday marka laga reebo Jowle oo isagana xalay la xiray ayaa waxa uu maxkamadda ka sheegay in arintaasii uu kula jiray wasiirka xogeen hore Jowle balse Jowle oo wareysi bixiyay 22-kii bishii May ee sanadkan waxa uu beeniyay eedeynta la xiriirta kiiska geed quwaa ee loo soo jeediyay isaga arinta kiiska geed quwaa ee magaalada Garoowe ka socota ayaa lix goor waxa ay baaqatay fadhigeedii maxkamadda kadib markii la isugu yimi arinta baaqashada ayaa waxa keentay kadib markii ay soo xaadir waayeen ama maxkamadda iman waayeen dadkii ku eedaysnaa oo dhammaantood inta badan ka tirsanaa xukuumadda Puntland sida horey kiiskaasi loo sheegay dhinaca kale dhowaan waxa warbaahinta la hadlay qareenka u doodaya Liibaan Cali Fowd waxa uu sheegay in kiiskaasi la marhababiyay isla markaasina liiska maxkamadda laga reebay dadkii hore loo soo eedeeyay ee ka tirsanaa xukuumadda Puntland taasi oo uu sheegay in la bedelay garsoorkii gacanta ku hayay arintaasi loona bedelay garsoon kale xeerilaaliyaha guud ee Puntland ayaa maxkamadda horteeda waxa uu ka sheegay in dhammaanba dadkaasi lagu eedeeyay kiiska la horkeeni doono maxkamadda balse weli lama horkeenin marka laga reebo Jowle oo xalay laamaha amniga ay gacanta ku soo dhigeen isla markaasina ay sheegeen inuu ku lug leeyahay arrinta kiiska geed quwaaxa Saciid Xasan Faarax Kayanan wararka Puntland dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay Muqdisho ku qabatay xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaasi oo qorsheynaya weeraro ay ka geystaan magaalada Muqdisho Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya ciidankaana wasiirada qaranka ee Nisa ayaa howlgal qorsheysan waxay ku soo qabteen 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo hubkoodii kadib howlgal ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu burburiyay shabakad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo abaabulay dilal iyo falal amniga lidi ku ah war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa sidaan u qornaa ciidamada amniga ayaa xiray 10 ka tirsan kooxda Al-Shabaab lana wareegay xarumo qarsoodi ah iyo agab dagaal ciidanka gaarka ah ee hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka ee Nisa oo ka duulaya xog sugan oo ay ka heleen shacabka Muqdisho ayaa qaaday howlgal qorsheysan oo ay ku soo qabteen 10 xubnood ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta afyeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay howlgalka ay sameeyeen ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa Nisa isla markaana ay ku soo qabteen 10 xubnood ka tirsan Al-Shabaab ciidamada gaarka ah ee hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka ee Nisa oo ka duulay xog sugan ayaa burburiyay shabakad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab kuwaas oo ka shaqeynayay dilalka iyo falalka amni darrada ah kana geysanayay magaalada Muqdisho ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen ilaa 10 dhagar qabe oo isugu jira maleeshiyaad loo diyaariyay inay dilal geystaan iyo takhaatiir maleeshiyaadkaasi daweynayay hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka waxay sidoo kale gacanta ku soo dhigtay 3 guri oo isugu jira deegaan iyo xarumo caafimaad dawooyin gaadiid iyo hub ay isticmaalayeen argagixisada Al-Shabaab waxaa sidoo kale la qabtay agab caafimaad oo ay ku jiraan dawooyin iyo qalabkii caafimaadka oo ay doonayeen in ay ku dabiibaan maleeshiyaadka marka uu waxyeelo soo gaaro waxaa socda baaritaano lagu hayo xubnaha argagixisada ah ee gacanta lagu hayo iyaga oo la marsiin doono baaritaan kadibna loo gudbin doono maxkamadda shaqada kuleh si loogu guto tallaabada sharciga ah ee ku habboon guryaha laga kireeyay argagixisadaasi ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku hayo waxaana degnin adag aan u dareynaa
dadka milkiilayaasha ah ee guriyaha iska leh inay ka kireeyaan qof aan la garanaynin waxaa loo baahan yahay qofka laga kireynayo guriga inuu noqdo qof la yaqaano oo damiin adag laga haayo haddaba dowladda soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka soomaaliyeed ee damuurkooda uu tusay muhiimadda ay leedahay in la iska celiyo argagixisada al-shabaab ee naflacaariga ah sidoo kaleeto shacabka siinaya warbixinta ay ugu mahadcelinayaan si argagixisadaasi loo ciribtiro hadalka wasaaradda amniga marka laga soo taga dowladda ma aysan sheegin halka uu sida gaarka ugu dhacay howlgalka gobolka banaadir ay ka sameeyeen afeenu hadla kooxda TPLF ayaa mar kale dowladda Itoobiya ku eedeeyay inay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan magaalada Makhala ee dalka Itoobiya kooxda TPLF ayaa shaaca ka qaaday in dad rayid ah lagu dilay culada ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya dhanka kale kooxda TPLF ayaa ilatiriya ku eedeysay inay qayb ka yihiin dagaalka ka socda xadka gobolka Tigre uu kula wadaago dalka Ilatiriya halka oo muslimiinta dalka Ilatiriyana ay kooxda TPLF ku eedeeyeen in TPLF ay rabto inay weerar ku qaado dalka Ilatiriya halka warka duur aad kala socotaan waa radio kulmiye imin kara akhbaaraadka dibadda wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in hoggaamiyaha Ruushka Vladimir Putin uusan gaari karin yoolka uu ka lahaa dagaalka Ukraine sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan waaxda sirdoonka wasaaradda difaaca ee Washington agaasimaha waaxda wasaaradda difaaca Mareykanka Scott Barrier ayaa shir jiraayid uu qabtay ku sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku fashilmay qorshayaashii uu ka lahaa duulaankii uu ku galay waddanka Ukraine 24-kii bishii Febraayo ee sanadkan agaasimaha ayaa intaa ku daray in Mareykanku uu helay xog muujinaysa in Ruushku uu ku fashilmay gaaritaanka ahdaafta uu ka lahaa dagaalka Ukraine isla markaana ciidamada Ruushku badi ay wajahayaan niyad-jab ka haysta qorshaha dagaal oo daba dheeraaday hadalka ka soo baxay sirdoonka Mareykanka ayaa imanaya iyadoo maalmihii la soo dhaafay militariga Ukraine ay dib u qabsadeen magaalooyin muhiim ah oo dhaca waqooyi bari gobolka Kharkiv kuwaasi oo bilowgii dagaalka ay la wareegeen militariga Ruushka ugu dambeyntiina hal wiil oo dhalinyaro ah ayaa ku geeriyooday lix ruux oo kale dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii madfac laga soo tuuray dhanka Myanmar oo ku dhacay goobo ay deganaayeen qaxootiga Rohingya ka oo ku yaala xadka Myanmar iyo Bangladesh hoggaamiyaha muslimiinta Rohingya Dil Muhammad ayaa warbaahinta u sheegay qasaaraha ilaa iyo haatan la og yahay inuu yahay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca lix kale kuwaas oo kamid ah qaxootiga degan xadka Bangladesh iyo Myanmar waxaana halka ku nool in ka badan 4,000 oo ruux kuwa oo ka soo hayaamay guryahoodii kadib markii ay dhibaato kala kulmeen militariga Myanmar sanadkii 2017kii dadka degan guryaha qaxootiga xadka Bangladesh iyo Myanmar ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayaan dhawaaqa ilaa iyo 5 madfac oo laga soo tuuray dhanka Myanmar walow aysan qarxin dhamaantood siday u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Bangladesh warkii duur aad kala socoteen radio kulmiye waa inaga intaa dhageystayaal